aniga oo ogaa tii Ceelafawayn iyo dareenkii naga galay aniga iyo halabuurkii kale ee Saciid Maxamuud Gaayir ayaa imi kala socday aanu ka midka ahayn. Taasi waxay igu kaliftay inaan haddana gabaygan tiriyo. Waxa ay saddex qaybood bu gabaygani u kala baxaa qayb bulshada oo ku canaananayo, qaybta labaad oo kaga hadlayo xukuumadda imika joogta oo canaan iyo talo labadabaan isugu daray. Waxaa kale aan qaybta saddexaadna tahay sidii ay ila ahayd iyo sida ay wanaagga ku heli karno. Gabaygu wuxuu ka bilaabmaa rumaag laga aloosiyo hadduu hooda gabay sheegto, isagoo hagoogtu xidhiyo sharaf ku heeriyeysan hogga boqorka, higaad iyo hirwada, maanso iyo heelo, xolashada murtida oo aan taxahee la marinayo, runa kama habsoode xaqaaniba difaacaye, xadhigii haddaan kaaga furay tixda xilaygii. Saddex qodob ayaan ku hayaa oon handanayaaye, hali waa waxaan eednayo goorna hari waayey, halna waa mas-uulada sare fuulay heegada, halna waa sida ila tihiyo gatas waayeel, hali waa waxaan eednayo goorna hari waayey. Marka xulasho hayb hayb gashaa qaranku hoogmaayey, hibad baad siyaasiga u tahay waanad hurudaaye, haldhig beena hufnaan iyo wanaag heesi daba taallo, ma hambeeye nimaan hoolahay hubahana laaca naftii hafarka hoosaasinta iyo faanka ku hataaray habacsanida. Adigoon mar qura harow si diidaynin, waa waxa hankaagii dilay hayjad kugu ooday, hawo iyo qabiil iyo jibaa lagu hungoobaaye, jeeray hanaankii wacnaahana tallaabtaadu gobolnimadu higilbay dhextaal soona heli maysid, godu halaqu leeyay gashaagooda hariiryale, halgan iyo kadaa iyo hayaay heegan lagu joogo, hadimiya wareer baad ku jiri hiiftan iyo ciile ku heehaabtay meel dhexdadnimo daacad ka hawleshay. Halna waa mas-uulada sare fuulay heegada, dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaato, ha hagaajin ninkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray, hilinkii toosnaaye omos iyo haraad buu dhex furay, geedigii hebelay hirar doogley hawdiyo caleen loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diidiyey halkii laga boqolo mar kale heeriyadii dhigay matii oran jireen horaan loo socday, hirdankiiyo walaalahaan isdilay sooshal lagu hoobtay, dabkaa hurayragii damin lahaa way hagranayaane, yaba waa halbowlaha jirkiyo haniyaheeniye, wixii kaga habboonaa marnaba dowladaan hidine hanti aada hayniyo adduun loogu gacan haadsho gurmad haw yidhaah iyo lawaahi rashadeedii. Halleeyiyo dalkeennino ka weyn heegad iyo suuqa ku mashquushaha amahan barbare hadalka dhiibi hawl yaroo basiidaa tamudan kaga habsantaan. Waxaa dhacday annagu intaanu Ceelafawayn ka nimid soo ogaanay meel ay isku dileen dhowr iyo 80 qof oo reer Soomaalilandi, 150 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa annagu lix halabuuro doo talag soo qaadnay arrin ula nimid ayuu madaxweynuhu diiday nag waa laga dambeeyaa, waa macyaa naga dambeynay, waa anaga sababnay. Markii aanu sii soconay qaar baa lahaa dowladda diratay, markii aan haddana soo soconayna dowladdii baa tiri wadani baa tirsaday dabadeedyadoo nala diiday, hadda anagoo gacmaha dhiig ku leh oo ummad issoo dishay oo xal wixii aanu tala iyo arrin aanu wadnay islaam ku biiray citaalkii ayaa nala diiday. Dabadeedna bil ka bacdi ayaa la yidhi xaflad iyo biwoodah oo madaxtooyadaa kaale, war shalay baanu daarin ka weyn la sidnee keeg baan idin la goynaayo meelo qoslaa. Dabadeedna anigu aan diidnaba ku yidhi Saciid Maxamuud Gaariye way ogaayeen, laakiin sawal layga bata saasan ku tagnay. Marka halkaasan ka keenay ereyadan halleeyiin dalkeennino ka weyn heegad iyo suuqa ku mashquushaha amahan barbare hadalka dhiibi hawl yaroo basiidaa tamudan kaga habsantaan hurimagelin qorshaha tiilee baa loo hitiqiyaaye, doorashada hawjinkii ka dhacay haarta may biin, hurin waliba gaarbi iskeed hibasho oydaaye, ololaha sidii loo haftay loo hargeli waayey, habar wacasho waa taa darteed haama loo shiray, haddii aan wanaag heshiis dowladdu huraynin habsamaan haddaan loo tixgelinkii hal tabanaya qaraniba huluul bay xushaameel hadoodleen. Marka madaxda hadal dhow ahaa loo helcelin waayo, hadhqodaalka qiyaanaha fog baa hiirta kula jooga, hab hadday tidhaayo abaar unka hurushoobo kul holcaaya boodhiyo habaas hugufku duulaayo dar haraadan oo dhaamiya muu hamuun tirin, hayunqudhi wuxuu qaadayaa haama iyo dhowr tashigaa la hoobaaliya xaajo hubinteedu
tashiga la hoobaaliya xaashu xaajo hubinteeda habrashadu daray ceebloton kugu hadaaqaynin hindisaha rag baa lagu yiraahay dhasay tahay boqolaal haldoor iyo wax garad heelan baa jiray qaar hilaada kula eegayo raadsahana qaadka waa markii allaha bee madaxweyne wasiirada inaga hagaajiyo qof wax kugu biirin karaa oo wax kugu diidi karaa dadina adigu meesha ma lihiday daha kula shaqeeyo waxaa la ii sheegay markii aan xidhnaa afar cisho kabacdii aabba ii yimid ayuu waa odaygu wuxuu ka seexan waayey waa gabayga booliiska maha waa gabaygan boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jiray qaar hilaada kula eegayiyo raadsahana qaadka hadhuub daatay caanaa la yidhiyaan hambadu raaci halkan adiga talo kuugu daro een ku hiranayo sooyaalka hadhuu soo bandhigay kii hareer maraye dib u hana kalsoonida dabka hilo ku soo jiido himilada dambaysii rajada himilada dambaysii rajada muujo hireerkeeda hadashada midnimo loo dhan yahay haaba fulinteeda waxaa deeqa aadmiga hilbaha waa cadliya hoodhe hogaamiya waxaa laga dhaxlaa qaar waxsii hagay nidaamku hagaag loo dhiso haydhka laga saaro horumarkuba haddaa waa intaa higsi nololeede hayil dabacsan hufnaan iyo bisayn maanta ku hogaami halna waa sida yaratay iyo hogatus waayeel nin hamiya mid lagu soo hirtiyo hawlkan iyo guurti habisa garaadkii wacnaa heega loo sudhaye nimayo hawaalaha adduun halabsadoo dhaada wixii hoota kugu soo dhacee heeray boqontaada dib u eeg halaagii ku maray waad haweereteene hoos u dhugo duruuftaad qabtiy heerka noloshaada hatad iyo daluul lagu dhiciyo haadan lagu ciro waxaa halista guudkeena dhigay waa hoggaan xumo nidaam heedadays iyo dastuur hayle kala jaada kuna haboon quraan guraa markaan hooy iskugu keennay ayaan heedadoogii jad kale baadi ku halloonay haqablaanu gireeyaad cidlaa hugun la jiifnaaye ishaaraanka waa waxaa ku baday eed la hoogataayo dhaqankiiyo aqoontii hiddaha maadiga hagaagsan intaad hadhac u soo waabataan haadsha gebigoodba waayahaaga wixii kaga habboon halal u soo guuri hadaf mida hankii gobi lahayd tala ku heeraaba wax ku haybi si aan reer ahayn hiilla ugu muuji hirgeli iyo afkaar lagu kulmiyo iyoon halbeegsido